وحان قوانا ذاك لا حالة وصوصة رأي وحاجة هيد اسبدل كسياسة دعي كيني سيا ماشا ودو قوصة فايس كالاباد مدالة يانا شاينا انا كورنا ما يستر شبابك كدبنا مامولكي لغو سوء علية دادوينها قعانتيز وحان آدو بوغادين ايا مدحوين حسن شيخ ومدشا نسوه قايمين ايا سيدا على الأضيع يجسني ماذا نسيج رزق زاريس عمر بوقات كيسنا يان أنا يانا إنه ودي رجلينا وران تلابوين عد قادم ده على الشباب كأكمل ده ما أنت النتيجة على يجاني وحن قانا ذاك لا حالة وصوصة رأي وحياة هيد إسبدل كسياسة دعي كيل يسيا ماشوا ودو قوس هذا فيس كلا بعد مدلة يانا شئنا إنا كورنا ما يستر الشباب كدبنا مامولكي لغو سوء علية دوينها قعانتيز dadweynow qofkii wax sheegay haasho war waxaan anagu gacanta ku haynay oo nagu xamaneysay inaan guriga ku soo qoranayno oo nagu xamaneysay inaan anagu wax rabna la imaneyno oo lahaydeen waa la yaqaanaan idinka idin keenayno qofka wax idin qabanayay hortiina waxa ka sheego wuxuu qabanayay idin soo cadeeyo waxaad ku doorateen haduu socodsiin waana sanadka dambe iska eriyo mid kale la imaada oo madaxweynuhu ka wakiil yahay oo ra'iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale ee dawladda xubnaha ka ay ku xiraan oo qorqor waxba la weydiinayn oo marti loo noqonayn asalku waa midaas cidda dood qabtay bal intay si fulan dadweynaha u soo hor istaagto ha tiraahdo cilada kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa ii muuqanaysa qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda sababtoo dadku way dhaqaaqeen tareenkiina wuu soconayaa taladiina gacanta shacabka ku wareegaysaa aan ka shaqaynay intaas madalo anagu dambe waxaan ku leeyahay hadaalina gobolka banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday horta maqaamkii caasimada in si degdeg loo qeexo waxayna ka muuqan doontaa sida bilixda leed hadda waxu sii abaabushaa intaa ka horreysa waxaad sii gaadhaa waxaa weheliya inaadna maalmeelba lagu soo magacaabo degmooyinka lala soo magacaabo iyadana waxaan ka samaynaynaa in balqadada soo doorto dadku la xisaabtamaan marka adiguna insha allahu intaad hadda wado aan daalaynin intaad ku sii wado bal inaad marxaladda labaad sii gaarsiiso waana rajaynayaa arrinta maqaamka caasimaduna in xal laga gaadhayo si u dhaqsaa badano lahaydaha xuseeya ka gaadhayaan gobolka banaadir ugu horrayn doona degmo walba in councilkeedii la dhiso